نبت قلي gabadhan waa romantic laakin sidoo kale waa afan cudur lahayd ay iskemaan go'e waa gabar raga ku daalisa oo aan kaaga digayo inaad ku kadsoontid laakin maantadan sheekadeen waxay dul taagan tahay gabadhan oo xiiso gaar ah leh laakin hadii muuqaalkan uu kusoo gaaro fadlan dhiirigeli walaasha. Waa Ayaan Ibraahim Cali, gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah oo iyadoo hooyo ah ragguna ku maadeysanayaan inaysan la baratami karin, haddana wada tagsi ka noqota magaalada Göteborg oo ah caasimadda labaad ee Sweden, ahna halka labaad ee ugu Soomaalida badan. Ma sahlana hawshan ay hayso in qofku heerkan soo gaarana ma aha wax fudud marka laga hadlayo dalkan Sweden oo Soomaalida lagu sheego inay yihiin dad aan shaqeysan. 2016-kii ayay shaqadan bilowday, markii ugu horeysay oo ay go'aansatay inay gaari kaxaynta barato. Saaxiibadeed rag iyo dumarba ee iyada garanayay waa ay ku qosliyeen, waxa ayna ku tilmaamayeen in ay riyoonayso maalin cad. Dumarka iyo ragga ma kala dhaho, way kala duwan yihiin. Dumarku tar inta badan dad cabsaday u badan yihiin oo taraafikada kabqa xaqiiqatan, laakiin haddana waa dad maaragtay ammaan badan oo maaragtay xaqa qofka ama wanaagga uu sameynaya inta badan iyo horumarka uu sameeya inta badan u sheega oo dhan maasha allah tabaaraka raxmaan. Haba dhahaan yani waxa hawsha way adag tahay, laakiin haddana waa hawl waa ku ammaanaan. Laakiin xagga ragga marka loo fiiriyo xiliyinaa shaqa kale ma weysay, maxaa waxaa rabtaa inay salka ku dhammaado. Nin maa noqotay waa nimowday, maxaa dhaca wax ku ceshta ma weyshay, dad ehel malihid miya dad qaar ku dhahayaan. Shaqo waa shaqo, marba hadii noloshaada diintaada had waa xijaabanahay waxa iga maqan male qimaarkayga waa wataa sida dadka ulibisiina libisanahay goonadiida wataa, marba hadee diintaada iyo salaadaada iyo maaragtay iyo shaqadaada iyo gurigaaga iyo nolaha noloshaada qaagaarka iyo tii diintaada ka baabiinin marnaba ma la dhihi karo maaragtay shaqo qaladan waaye. Marka ragga inta badan aaminsan yahay shaqo qaldan nahayno. Waa maalin ka mid a maalmaheeda shaqada oo sida caadiga ah ayay ugu shaqan jirtaa nolol maalmeedkii raadiskiisii. Ayaan waxa ay hoga tusaaleen u tahay ama ay tusaale muuqda u tahayba gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg. Inta badanna waxay fagaarayaasha ka sheegtaa iyadoo aan la gaban in gabdhaha aysan keliya ku wanaagsanayn inay guriga iska fadhiyaan, wax badanna ay qabsan karaan oo ay nolosha hore u qaadi karaan. Dardaarankeeda waxaa ka mid a in dhibaato ay tahay qofku inuu meel iska cayugnaado oo keliya uu ku ekaado inuu weel xalo, ee gabaray keliya ha ku ekaanin inaad alaabta xasho ee noloshan hore u qaaday ay leedahay. Ayaan lacagta ka soo gasha shaqadan waxay ku maaraysaa nolosheeda iyo tan caruurteeda, waana hooyo hal adeeg badan dadaalkuna u dheer yahay. Laakiin sidaas oo ay tahay waxay su'aali ka taagan tahay sida ay isugu maarayso shaqadan iyo kuriimada caruurteeda. Hooyaanahay hooyanimadan wax badan kaama celinayso maasha allah, hooyo laba caruur haysataanahay ilaahay ha idaaya rabbi bay u joogaan. Hooyanimadan waxba kaama joogsanayso. Gabadhan keliya tagsi ma wado ee xitaa basaska waaweyn ayay kaxaysaa, waxayna dhexda u xiratay inay meesha ka saarto caada dhaqameedka Soomaalida oo ah dumarku waxba ma qabsan karaan. Aniga xaamile ah oo maaragtay walaac ah baan baska laysinka baranaya oo umadana ila yaabanaa baa leedahay ilmaha kaa dhacayo maxaa ilmaha ilaahay subxana wa tacala meel ugu talagalay ku jiraan, wax walba kugu dhici karo jooji, yacni xataa familigeyga xataa ay mataqaana igula taliya inaan joojiyo. Laakiin aniga waa ku adkaystay. 9-kii May uu wiilkaygii dhashay, tusaale ahaan 3 maalin kadibna laysinka waa soo qaataan oo umul ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin gabadha umasha inay fadhiisan karin in baabas wada iska dhaafay. Laakiin caqabadaha kaaga hor imaan karo maaragtay way ka imaan kartaa ubadka faamilka reerka way kaaga imaanaysaa. Ubadkiiga maasha allah tabaaraka raxmaan ilaahay i daayay mid xanaan uu ii aadaa midna insha allah biidni illahi kariim hadduu bilaabayaa. Ubadka way fududahay, waqti badan baa haystaa, 8 saacadood baa shaqeeya, waqtigaagu badan yahay, aad uu fara badan yahay. Haddaad ugu talo gasho inaad ubadka aasisid, mar walba ubadkayga waqti waa la qaataa, reerkayga waa la qaataa, wax culays aan la qaato yacni aan dareemay haddii dul saaran xaqiiqatan maarko maasha allah tabaaraka raxmaan. Weliba hooyo keligeed ah ayaa haddana waxaasoo dhan qaban kara, sababta wax walba uu qaban karaa qofka haddii maaragtay isku dayo.
intii aan gaariga la saarna waxaan ka arkay inay tahay gabar ay ka go'an tahay shaqadeeda han sarana kale nolosha sidoo kale waxaan ka arkay inay tahay hooyo aad uga walwalsha caruurteeda una rabta mustaqbal heer sare balse waxyaabihii kale ee isoo jiitay waxaa ka mid ahaa inay tahay gabar waqtigeeda firaaqada nafteeda ka maaweelisa kelinnimada oo romantika aad uga dambeysa raggana way ku daadisaa ogow iska jeer